Global Fertility Care oo ah isbitaal cusub ayaa laga dhaafray xaafadda Siigaale ee degmada Hoodan ee gobolka Banaadir. Isbitaalka Global Fertility Care oo u shaqeynaya hannaan casri ah ayaa waxa ka howlgalaya dhaqaatiir heerkooda aqooneed uu aad u sarreeyo, kuwaasi oo khibrad u leh adeegyada caafimaad ee isbitaalku bixinayo. Waxyaabaha lagu daweyn doono isbitaalka waxaa ka mid ah daaweynta burooyinka haweenka sida burooyinka minka, burooyinka ugu xansidayaasha, daaweynta hamiyarida ragga, daaweynta infection-ka ku dhaca ragga iyo dumarka, kobcinta ugxanta daciifta, furista tubooyinka xirma ee dumarka, iyo wixii la mid ah. Ugu horreyntii madasha waxaa ka hadlay agaasimaha isbitaalka Global Fertility Care, Fuad Haajir Aadan. Maanta waxaan daafuraynaa haduu Ilaahay idmo in hospitaalka Global Fertility Care in oo maanta taariikhdu ay tahay 27/9/2022. Waxaa mahadsan Allah subxaanahu wa ta'ala inuu suurtageliyay inaan maanta daafurno hospitaalkan Global Fertility Care. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xalfadda sharafta leh ee maanta noo imaaday ka soo qaybgalay. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhammaan agaasimaha guud ee hospitaalka maamulka iyo dhammaan. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa in jaamacadda sharafta leh martida noo imaaday. Waxaan maanta daafuraynaa Ilaah baa mahadaas oo idil u sunyatay. Waxaan daafuraynaa hospitaalkan oo ku saabsan qaybta in Ilaah baa bixiya dhallaanka, in taas oo ah oo ku saabsan taranka. Ilaah baa bixiya taranka, waa wax Ilaahay oo qofkoo doona siiyo, qofkoo doonana oo siinin. Laakiin waxaa meesha ku jirta dadaal iyo in aa ka warqabtid caafimaadka. Waxaana ugu talagalnay inaan maanta daafurno hospitaalkan. Wuxuu u furan yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, iyo khaasatan gobolka Banaadir dadka ku nool ina waxyiisa. Wasalaamu calaykum raxmatullah. Dhinaca kale, Dictoreyse Faa'ise Maxamed Faarax ayaa sheegtay in isbitaalkan uu yahay mid u shaqeynaya hannaan casri ah, daaweyn fiicanna ay ka heli doonaan shacabka u soo adeeg doonta. Isbitaalka wuxuu u furan yahay shacabka Soomaaliyeed, kuwa ku nool magaalada Muqdisho iyo kuwa gobolada dalkaba. Waan soo dhaweyn doonaa markay noogu yimaadaan isbitaalka. Isbitaalka waxyaabaha uu qaban doono waxaa ka mid ah fertility care, markii aad maqasho waxay tahay taranka ragga iyo dumarkaba. Ilaah wax bixiya awlaada, laakiin waa taranka ragga iyo dumarka. Infectionada ku dhaca dumarka, BID, pelvic inflammatory disease-ka, infectionada ku dhaca ragga, waxyaabaha kale oo qaban doona cancer, fallopian tube-ka infection, burooyinka kasoo baxo kaleeto ayuu qaban doonaa isbitaalka. Wuxuuna u furan yahay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay kasoo qaybgalayaasha martida sharafta leh way mahadsan yihiin, kaamiramaanada way mahadsan yihiin, dhaqaatiirta iyo agaasimayaasha isbitaalka dhammaantoodna way mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada maanta wixii ka bilaawda waa idiin furan yahay isbitaalka. Maanta laga bilaabo oo ay bishu tahay 27 ilaa iyo bisha soo socoto Oktoobar 1-deeda, isbitaalku waa lacag la-aan. Lambarka, shaybaarka iyo dhaqaatiirta intaba, wixii intaas ka dambeeyana isbitaalka wuxuu qaadan doonaa, sida isbitaalada qaaliga oo isbitaalada magaalada oo kale. Yaa ka faa'iideyso, yaa lagaaga soo hormarin. Caafimaadna Ilaah hayay, waxaa idiin rajeyn doonaa caafimaad. Isbitaalkan wuxuu ku yaalaa wadada Siigaale, agagaarka saldhigga Hoodan. Xasan Kaafi Xaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho.